dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowlad goboleedka Galmudug wada hadal lagu dhameystiro heshiiskii Djibouti waxayna ay ka digtay khilaaf mar kale soo laabta wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo federaalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabri oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi ka hadlay wasaaradda arrimaha gudaha oo leh mas'uuliyadda dhismaha dowlad goboleedyada marka hore haddii wax xasarado ama khilaafaad ay ka yimaadaan mar labaad waajib u leh inay dhex galaan waxaan go'aansannay inaan arrinkaas Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca lagu heshiisiinayo ama ay ku heshiinayeen aan ku darno dadaalkayaga in la xaqiijiyo in dadaalkoodii ay bilaabeen oo socday in la meel geeyo waxaan rabaa inaan sheego wasaaraddu farsamada ay rabtay inay ku gasho dadaalkaas wuxuu ahaa kow inay marka hore cayinto oo ay garato dhibaatooyinka jira iyo cabashooyinku wax ay yihiin dhibaatooyinka markii la ogaado kadib in xalka loo gudbo si aan marka dhibaatooyinka dadku qabaan iyo waxa la kala tirsanayo aan u ogaano waxaan warsannay dhammaan dhinacyadii heshiiskaas fulintiisa muhiimka u ahaa waxaan rabaa dhinacyada inaan ku baraarujiyo halkii maalin oo la kala maqnaadaba dhibaatadu sii badin doona waxaa xalku ku jiraa iyo wanaagu danna u ah Galmudug iyo dadkeeda iyo deegaankeeda inaad isu timaadaan oo aada wada hadashaan annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhexdhexaadin iyo isu jiidjiid wixii aan samayn karno aan samayn waxaa idin soo gaari doona isla maantaba ama saacad gudaheed baa idin soo gaari doona haddaysan horey idin soo gaarin xiriir qoraal ah oo aan idiin soo dirnay oo aan ku dalbanayno in laysugu yimaado shirkaas laysugu soo laabto bisha soddonkeeda